الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما يلقى مامولك قبلك مدني عبد الكريم حلبانك حير قرن قبلك قبلي مدني سمشلع مامولك جامعة يكل دون إيمانك هي مامولك قبله gudoomiyaha national library gibley ardayda ka soo gala jeeda saddexda degmo arabsiyo gibley iyo wajale maamulayaasha dugsiyada ardaydaasi ka kala socdaan marti sharafta ka soo qayb gashay xalfada ardaydii hore uga baxday jaamacadda new generation dhamaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu caawa madashan waxaynu isugu nimidnay wuxuu hoggaaminayo bada saabka gobolku inaynu ku soo afmeerno waxbarashadii inoo socotay eenu ugu talagalnay ardayda ka soo baxday ee imtixaanka sugaysa fanfoorka inaynu ugu soo afmeerno ahmiyadda aynu ka lahayn koorsiskii aan soo qaadanaynay in jaamacadda new generation farcelin gibley campus ay u wadiyay ardayda ayaa ahaa sidii ardayda aqoontooda waxbarasho ee heer jaamacadeed kor loogu qaadi lahaa lagala siin lahaa warbixin waxyaabaha ay kula kulmayaan jaamacadda ee ay jaamacaddu kaga duwan tahay dugsiyadii sare ee ay ka soo baxeen. Waxaa xusid mudan mudane gudoomiyey in labada degmo ee Arabsiyo iyo Gibley ay qaadanayeen saddex kooras halka ay degmada Wajale ay qaadanaysay laba kooras. Waxaa jaamacadda New Generation ujeeddada ugu weyn ay ka lahayd arrimaha ay tahay inaanu ardaygu culays badan ka dareemin sidii uu jaamacadda dibaarmanka uu doonayay ama fakalka uu qaaday isleeyahay aanay culays badan ka noqonin ayna hadhow toola noqonin inaanu qaadanin dibaarman aan choice-kiisa ahayn ama dibaarman beddelasha ay ku dhacdo isagoo waqti badan soo geliyay dibaarmankii hore. New Generation waxay ka caawisay ardaydan horteena fadhida mudane gudoomiye in ay wax badan uga iftiimiso kala doorashada iyo ahmiyadda ay leeyihiin dibaarmanadaasi. Waxaana ka arday ahaan sidii maamul jaamacad ahaanan inii ballan qaadnay caawa goobta aynu kula sugan dhiimankii kulliyadaha ee hogaaminayay kulliyadaha New Generation bixisa dhammaantood. Nin kasta hadalkiisu qaadan doonaa si guud buu inagu faahfaahin doonaa sidaynu horaba uga ballansanayn dibaarmanka uu hormuudka ka yahay waxa ay daaran tahay waxa laga faa'iido muhiimadda ardayga ay yeelanayso ardaygu waxa uu dhexli doono marka kuliyadaasi dhammaystirto. Jaamacadda New Generation waxay la dareen noqotay ardayda ka soo baxaysa dhammaan degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay saddexdan degme aanu gaadhnay degmooyinka kalena waanu ku dari doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan iminka wiiga soo socda inay dib inugu bilaabmi doonaan koorsiskii koorsiskan xigay. Waxay jaamacaddu inii ballan qaadaysaa in isla wiigan maanta oo khamiis soo galayso sabtida wixii ka dambeeya aynu ka bilaabi doono koorsis cusub oo ka duwan kuwii hore aynu soo qaadanay. Ujeeddadaasi ay jaamacaddu ka leedahayba ah inay kaga duwanaato jaamacadaha kale oo New Generation ka warhayso xaalka ardayda ku soo kordhaysa heerka akademiga ee loo yaqaano waxbarashada sare. Ka arday ahaan New Generation had iyo goor facilitieska inoo bixinayso waad ogtihiin waxay nagu wadaa volunteer arabsiya laga keenayay ardayda arabsiya lagu celinayay wajaala ardayda laga keenayay wajaala lagu celinayay shahaadooyin baanu halkan ku bixin doonaa mudane gudoomiye dhammaan facilitieska ay bixinayso jaamacadda New Generation wax baymana ma laha si waxay u bixisay nan baymana oo free ah saddex shahaado oo ardaygu helayo sii socodkiisa iyo soo socodkiisaba New Generation baa damaanad qaaday. Waxay noo ballanaa intaa markaynu ka nimaadno in maanta aynu isku wada bax noqonay dhammaanteen aynu garanay New Generation waxay daaran tahay shalay marka fanfoorka ku jirtay New Generation si baahe imika say tahay soo lama garanayno macalimiintu cidday tahay soo ma garanayno gibilaalka kaga tahay soo ma garanayno campus cusubna waynu soo wadnaayo magaalada campuska ugu weyn noqon doona. Waxaan rajaynaynaa markaa ninku taray wuxuu taray ha ku darin ninku taray wuxuu taray ha ka dhigin barkuma taal. New Generation say nugu listay inay dhammaanteed ugu hambayno soo diyaar uma nihin halka waxaynu fadhinaa caawa inaynu la qaadano dhiimankii kulliyadaha kala duwan dhin kastaaba kulliyadiisa intii hore aynu ka haynay
in kale inuu daro bara saafkii gobolka ee milay jooga waxa xaga dambe inuu yimidii gudoomiyihii ee degmada wajale waxa isin mudan oo ino soo socda gudoomiyashii degmooyinka kale maamulayaashii dugsiyada ino way ila joogtaa ino way ino soo socotaa dhamaantii waxaan inuu hambalyeynayaa sida wanaagsan inuu muddada bisha uu soo wada qaadatay waxbarashadu inuu dhamaatay maamulka jaamacadda new generation waxaan ku hambalyeynayaa sida hagarliyada ee ugu tabacaysa u baxay soo gareeyay wadanka madaxdu markay qodobayayso waxa had iyo goor ka mid ah hadalladooda baadii mustaqbalka berri caawa dhammaanteen taasi waxay makhraati ka tahay in mustaqbalka berri cidda ku tabcaysa ay noqotay jaamacadda new generation waxaana cadda inuu dalabka aad ka heshan idinkoo dugsiyadiinna jooga idinkoo dugsiyadiinni ka fasaxa in intii waqtigu nagaga lumi lahaa inaynu meelo kala tagna inu gobollo kale booqanno in aqoon hore aynaynu haysan ay new generation nagu kordhisay iyadoo waxay nagu kordhisay mooyaane waxay nagala hadhayna aanu jirin waxaan ugu dambeyn ahaan aynu isku dardaaraynaa inaynu garanno halka waxay nagu soo kordhinaysaa iyo halka had iyo goor inala dareenka ah intii inaga laga tabayay way dhammaatay gacantana waa laynagu sii hayn doonaa ballanqaadka aan iminka halka ka sheegay ah in wiiga dambe koorsis cusub ay noo bilaabayaanna waa ballanqaad biikama dhibcaana waxaan rajeynayaa inteena halkan fadhida shahaadooyinka qaadanaysa inteena inagaynala midka ee jaaniska inaan helin inaan dhammaan ka wada faa'iidaysano inta carabsiyo joogta ee jaaniska in helin aynu jaaniska gaarsiino inta wajaada joogta jaaniska helin doorka dambe ay ka faa'iidaysato inteena gabela joogtaana jaaniska iminka ayna helin mar dambe ay ka faa'iidaysato inteena heshayna aynu mar kale ku ceshanno dhammaantiin waan inni wada mahad celinayaa waxaa soo galay gudoomiyihii degmada carabsiyo xamse wanaaj soo dhaweynayno oon ku leenahay xafladda ku soo dhaweyn gudoomiyeed hadalka waan ka bixi doonaa dhammaantiin waxaan isku ognahay inaynu noqonno waxaa laynaga filayo cilmigaynu kororsanayno inuu noqdo cilmi aakhiriya adduuniya waalidkiina iyo dalkeenaba aynu ku anfacno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.